برخد جامع باتون افيينكا حزبغا معارضكا هي ودني او مغالدا برعو كولا هادلي ورباهينتا ايا ماركو ريساي waxa uu ka hadlay dacwad uu maayirka caasimada Hargeysa sheegay inuu ka gudbin doono xubna ka tirsan xisbiyada mucaaradka waxana uu barxad su'aal geliyay maayirnimada Cabdiraxmaan Sultelko waxana uu yiri horta Sultelko isagoo ayaa uu dacwad gudbinay su'aasha in loo waadixiyo bulshada Soomaaliland ee waata Sultelko waa shakhsi waana shicib sharciyad maayir uu ku sheegan karayaana ma jirto cid ay tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saarana waa isaga maxaan sidaa u leeyahay dalka xeer buu leeyahay dastuur buu leeyahay qawaaniin baa taalla muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay shan sanex laba sano saa'ida oo qeyra sharciya ayuu cashuurta umadana ku qaataa kursiga uuna uu ku fadhiyaa saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo kow waa inuu yahay elected person qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab laba waa inuu ku soo baxay digreeta madaxweyne oo legitimisiga sharci cidda dalka leh oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karay waxna eriyi karay saddex waa inuu muddo kordhin ku jooga mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inuu muddo kordhin siiyaa saddexda midkaan idin weydiinayaa shacabka Soomaaliland baan weydiinayaa saddexda midna ma ku fadhiya waa maya marka there is no way uu oran karaya maayir baan horta waa shicib ninkani qodobka labaad markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto waa isaga maxaan unu leeyahay geesta kale waxa uu barxad jaamac Batoon si qoto dheer u dul istaagay xaaladda wadooyinka magaalada Hargeysa iyo weliba dhulka danta guud muddo toddoba sannadood ah ayuu caasimada maayirkeeda sheeganayay ninkaasi tusaalaha ugu basaysan ee ummadda Soomaaliland arki karaysa waxa weeyaan marka wax kaleba laga yimaado bilicda magaalada Berbera iyo boorka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaal wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayay meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul dan guuda garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul dan guuda meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo meel iskuul dan yarta looga dhisaa kuma yaallo bartanka magaalada marka laga yimaado banaanka magaaladan laga helay oo mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo tiraba intuu madaxweyne Muuse talada dalka hayay laba jeer ba hantii dhowrku xilay dowladda hoose oo qufulu ku ragowdu umadda u soo tabinaysay waa musuqmaasuq ahlakee dowladda hoose xafiisku ku shaqeeya waa ku ingiriisku dhisay 1900 kontokii 2020kii oo numarayna oo mas-uuliyad darada iyo awood darada maamulay haysatay ku toosanaysa shaqaaliisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah wadooyinkeeda markaad marayso hugog baa la maraya hugog ee wadooyin lama maro cashuurtu lixda degmad ka qaado yacnihi yakhsiyi ilaaligood baad u dhimanaysaa wadooyinka ummaddu ay dul marayso qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad soranaysaa warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC uu diyaarinaysay indhihiinna ku arkayseen yacnii caasimaddu haddii maanta meesha la yidhaahdo roob da-o hogog iyo boholay noqota odogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaa marka maxkamaddu ku hanjabayaa annagu diyaar baan u nahay waanu tegi doonaa ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doona oo sharci xora oo xalaalaba dalku heli doonaayo garsoorku sharaftiisu ilaashan doona ama waxa cadaan doonta garsoorku ku hanjabaya mid isagu gacanta ku haysta inuu noqon doono
waxaan xilalaha maanta day garsoorka horyaal barxad jaamac batoon afayeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu sidoo kale ka hadlay xariga xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee u cide waan igi sheegay baasha ma haystaan idaanu ana sheegay baasha wakiil aanu ma haystay waan saamaxaad aan wax ku haystay de tiim kiba haystade aanu sheegay wakaad wali rama xiran bal wuxuu ku cidhan yahay bal garsoorka tago weydiiye ninka ninkii dacwada lahaydeen uu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa ninka CID-da haysta ayuu la bararaqlaynayay waka baashe ilaada ma haystee waa adigii baashe ka CID-da haysta uu ku eedeenayay baashe bal cidda haysataa adeer soo sheeg ilaa waa adigii deed uu waxaynayay qof bila aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowli iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda oo xeerfoodhiina haysta oo shahaado u haysta oo inta sidii xoolihii la iska xidhay meel isaga jira dunidana kamay dhicin dalkana soddon sano oo xukuumadda ka soo telinaya kamay dhicin tanba u kowa arrinta kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faisal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi oo maxkamadda isagana waaran u yaalla bal iyadana waynu weegi doonaa ama soomaalilaantii quruxda badneed cadaaladda iyo sinaantii horumarka lagu naaloonayay baa suurageli ama xukuumaddani wax kale saadaalinaysaa iyadun bay ku ugu dambayn barxad jaamac batoon oo warbaahintu weydiisay in uu ka soo baxsaday dacwadda laga gudbiyey ayaa waxa uu ku jawaabay waanigu kaa meelgeysa tegayaa anigu waxaan ka yimideen ceerigaabaan mudaafar cishaa ku maqnaa arrimo danguuda baan u baxayo nin xari ka boqona ma yihi maxamed mataan gabalaax maxamed mooto sahan tv برعو